waad mahadsan tihiin ku soo dhawaada San Cloud. SASO waxay u taagan tahay waa SASSO, waxa weeye San Cloud Area Somali Salvation Organization. Waa urur samafal ah oo aanu abuurnay October 15-keedii 2001-dii. Waxaanu abuurnay wax yar kadib markii ay dhacday dhibaatadii naxdinta lahayd ee dhacday September 11-keedii 2001-dii. Kadib ayaanu garanay in loo baahan yahay September 17-keedii markaan banaanbaxa sameynay 2001-dii in aanu furo urur u adeega bulshada ku nool halkan Central Minnesota. Adeegeennuna waxa weeye guriyeyn, shaqageyn, ka hortagidda dhalinyaradu in ay galaan dembiyo, meelo laga caawino xagga waxbarashada galabnimadii, caruurta ka caawinta shaqada guriga, bartana maadooyinka aanay aqoonin oo aanu iskala kaashanno jaamacadda St. John's College of St. Benedict, St. Cloud State University oo socday hadda 2 sannadood. SASO waxay abuurtay kooxdii ugu horreysay ee kubadda cagta ee St. Cloud oo hadda caan ka ah Minnesota oo leh ilaa iyo 200 oo ciyaartoy. Waxaanu abuurnay kooxda kubadda 2001-dii bishii July. Waxa abuuray aniga iyo nin Siciid Saleebaan la yiraahdo oo cadan ciyaartoy Soomaaliyeed oran cadmeeda ahaan jiray. Ciyaaro fara badan bayna ka qayb galeen. Waxa kaloo aanu abuurnay nidaam Soomaalida lagu shaqaaleeyo oo ay ku shaqaaleeyaan warshadaha ku yaala nawaaxiga magaalada St. Cloud oo ay ka mid tahay Golden Plum, oo ay ka mid tahay Electrolux, oo ay ka mid tahay Melrose, Turkey Store, Genio Turkey Store, halka oo waqti runtii dheer naga qaatay in aanu ka dhaadhicino gabdhaha Soomaaliyeed xijaabka ay gashtaan in ay maamuli karaan, in ay ku shaqeeyaan warshad layman conveyors ay ordiyaan ama xargaha orda ee alaabada qaada ay leeyihiin. Muddo fara badan ayaan ugu qaatay inaan safety-gooda ku gorgortanno kuna guuleysanay iyagoo asturan in ay ka shaqeeyaan, taas oo keentay in ay qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed oo aanan gobollada kale xitaa degan in ay bartaan magaalada St. Cloud oo ay noqoto meelaha ugu faraha badan oo qofka qaxootigu markuu cusub yahay Maraykanka gaarka ah ay u soo guuraan oo ay maskaxda ku hayaan oo ay yaqaanaan iyagoo xerooyin qaxootiga jooga in meelo laga shaqeeyo oo shaqooyin laga helo ay ku yaalaan. Soo dhaweynta bulshadaasaytu waa shaqadayada. Dugsiyada in ay u noqdaan meelo bay'ad nabadeed, farxadeed, sinaan, ilmaha Soomaaliyeed uu wax ku baran karo in ay u noqoto baanu ka shaqeynay, muddo dheerna ka shaqeynaynay. Waxaanu ku guuleysanay in 20-neeyo Soomaaliya ee wasaaradda waxbarashada degmada 742 ay u shaqeeyaan, arday fara badanna ay jaamacadda St. Cloud State Soomaaliyeed ay tagaan, dhowr qofna ay St. Cloud State Soomaaliya maanta ay ka shaqeeyaan. Waa mahad Ilaahay. Waxaanu degareyn 7 sannadood, kama dhicin 7 sannadood waxyaabo aad u waaweyn oo waxyeelo weyn u geysta bulshadayada, aanan ahayn darbiyo magacyo lagu qoro, iyo 2003-dii ayaa waxa dhacday Center Soomaaliyeed oo SASO ay ka mid ahayd ururadii bulshada ee u furay danaha Soomaaliyeed oo masaajid ku yiilay, dugsi qur'aan uu ku yiilay, dukaan weyn iyo maqaayadna ay ku tiilay in la gubay. Tiina waa ka hortagnay bulshadii
bulshada guudna waa ka dhaadhicinay in aanan anagu halkan u imaanin in aan noloshooda waxyeelayno ee aanu nahay bulsho caafimaad qabta oo bulshada waxtar ku soo kordhinaysa ogolaysiinay carruurteenii ogolaysiinay darisnimadayada ogolaysiinay in ayna ixtiraamaan waxaanu heshiis la saxiixanay booliiska iyo ururada bulshada kale annagoo la kaashanayna iyo waxbarashada sare in booliisku uu ula dhaqmo dadka si wada sinaan ah oo uusan iska istaajinin qofka uusan u istaajinin midabkiisa ama siduu uu dharka u gashan yahay ama diintiisa ama magaciisa waxyaabaha oo magaalooyinka kale ku fara badan magaaladeenna St. Cloud aad bay ugu yar yihiin waana ka shaqaynay bulshadana waa kala shaqaynay waana nabadaynay dhexdooda waxa kaloo aanu qabanay bulshada iyo qolooyinka guryaha leh ee ay guryaha ka kiraystaan in ay si ixtiraam leh dhaqankayaga ay u fahmaan oo ay bulshadeenna ku nool guryaha ama hantida ay leeyihiin si ixtiraam leh inay ugu noolaadaan boqolkiiba shan iyo lixdan shaqaalaha soomaaliyeed meelahay ka shaqeeyaan oo aanan ahayn warshadda Golden Plum si xurmad leh oo ixtiraam leh ayay uga shaqeeyaan supervisoray leeyihiin lead bay leeyihiin unionaday ku jiraan waxaasi waxay ahayd halgan aanu waqtigii gaabnaa oo aanu deganayn St. Cloud aanu halganay waxaa jira xiriir bulshadeed oo bulshadoo dhan ah oo aanan ahayn ururka saaso oo qura ee ka dhexeeya maamulka degmada sida mayorka sida commissionariska sida jaamacadaha sida ururada kale ee bulshada ama urura diimeed ha ahaato ama urura siyaasadeed ha ahaato xiriir aada u wanaagsan iyaga iyo bulshada ka dhexeeya oo aanu ka dhaxalnay shaqooyin fara badan oo saaso ay ka qayb qaadatay oo ahayd MPP training ay saaso soo qaadatay oo ahayd vote training ka vote ka bulshada aanu siinay iyo xuquuqdooda responsibility-ga ama mas'uuliyadda qofka ka saaran haddii uu citizen yahay in uu ka qayb qaato bulshada oo uu codkiisa bixiyo oo uu noqdo qof ka mida bulshada oo bulshada ku xidhan oo danta guud ee bulshada iyo dantiisa gaar labadaba cod u leh oo uu yahay qof ka tirsan bulshada siyaasad ahaan bisil oo ka qayb qaadata